ilaa 11 askari oo ka mid ah ciidamada Kenya ayaa ku dhimatay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Askartan ayaa waxa ay geeriyoodeen kadib markii gaarigii ay la socdeen uu dulmaray walxo qarxo oo lagu aasay waddadii ay socdeen. Sida ay qireen warbaahinta Kenya, 11 askari ayaa ka tirsanaa ciidamada sida milatariga u tababarta ee magacooda loo soo gaabiyay GSU. Madaxa booliiska waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo booliis la geyn doono goobtii shalay galinkii dambe lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo u tababaranaya sida milatariga oo kale. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday waddada isku xidha Liboy iyo sidoo kale Dadaab. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen 11 askari Kenya ayaa waxa ciidamadoodu ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay qayb ka yihiin kuwa nabad ilaalinta u jooga ee Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AMISOM. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.